laakiin macnaheedu ma aha ma dhacdo iyada oo sidan weliba ka foolxun ayaa dhacdooyin daba aynu ku haynaa in diiwaanka uu gala buugani oo dhacdadaasi uu qof waliba gurigiisa u qaato oo u akhristo oo wax ka fahmo faquuqa amaba takoorka lagu hayo dad innagoo kale a waa innaga uun isla innagunba isku hayna weliba la odhan maayo innagoo kale waa innagoo kale waxaa la yidhaahdaa dad aydan garanaysaa waxyaaba badan wadaagin baa la yidhaha innagoo kale waa innagii uun lakala faquuqayo laysu diidayo inay isguursadaan oo sicad loo leeyahay isma geydaan laysu ma garanaysaa waxyaaba badan laga takooro bulshada dhexdeeda buuggani sheeko noocaasi buu ku saabsan yahay waxaa su-aasha u horreysayn doonayo inaan weydiiyo farxiya waxa weeyaan maxaa kugu dhaliyey fikirka mawduucan qiimaha laadiga markii hore aad iyo aad baad u mahadsantahay ismaaciilow waa su-aal wanaagsan oo runtii qiimo badan oo lagu bilaabo arrintan la dagaalanka takoorka ama haybsooca runtii waa mid aan weligay ku jiray walow dadku ay arkeen uun dee markaan social media soo galay ee aan bilaabay inaan ka hadlo haddana anigoo yar oo waxaan garanayaa ilmo yara oo dee waxbaad maqmaqlaysaa guryaheenna waxaad maqmaqlaysaa dee waynu ognahay waxaynu maqmaqallo for being honest haddaynu si daacada isugu warrano marka waan yaabi jiray dee dadkan laga hadlayo dadkan laga hadlaya maxay ahaayeen markaad ilmo yar tahayna way adag tahay dee inaad fahanto waxaad doonaysaa si yaroo simbula dee in lagugu sharxo waxaan laga hadlayo dadkan laga hadlayo marka weligayba waan liqi waayey arrintaa iyada ah waxyaabaha igu kalifayna inaan anigoo yar oo 14 jira ka soo cararo dalkaygii hooyo oo aan ka haajiro run ahaantii dad badan qaxoonti bay kaga soo carareen dhulkii laakiin anigu waxyaabaha aan uga soo haajiray waxaa ka mid ah inaan ka fogaado meel aan ka maqlayo faquuq iyo takoor iyo sida aynu isula macaamilo ee innaga oo dad wada dhashay a dad isku mida ah haddana dee is a serious lack of empathy wax la yidhaahdo nacam inaynu dareenno dareenka ah qof walba oo horta ilaahay abuuray iska badaa qof soomaalinimo kula wadaaga qof dhaqan iyo diin iyo wax walba kula wadaaga iska badaaye laakiin qof kasta oo bini aadan oo ilaahay abuuray horta inta aad adigu xaqa u leedahay inuu isna xaq u leeyahay inuu jecel yahay isba sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo marka way igu adkayd in aan arko hadii jeer waxaan maqli jiray dee qof waliba intiisuunba u muuqataa dhibaatadiisa u muuqata laakiin waxaynu diidnay we refuse waxaynu diidnay inaynu qof kale xanuunkiisa iyo dhibtiisa aynu dareenno waana ta igu kaliftay anigoo yar inaan jeclaado inaan noqdo dadka sheekooyinka sheega waayo ayeeyaday baa alla yaa arxamu raaximiin wiilahaajisama tarxulo jooga ayeeyaday ayaa waxay ahayd qof sheekayahanada marka waxaan ahaa mid yaroo buurano oo timo badanoo waanan dhidid badnaa had iyo jeer injirtuna igama bixi jirinba marka ayeeyaday saaxiib baanu ahayno dee dhaqan caruurta waxbaa la siiyaa cuntaa la siiyaa waxay xidhaanna waa la siiyaa waxaad u ooyeysiiyo waxaad tabanayso cidina ku weydiin mayso laakiin aniga iyadu saaxiib baanu ahayno way ii sheekayn jirtay oo dhabteeda intay igu jiifiso ayay ii qaadi jirtay hawalwalin waxbaan ku ogahay wiiga dabadiise iyo waxbaan ka garanayaa markaan ooyaan ciishoodo bay odhan jirtay waktigay hayeejeda miyo kuma wareersheene walaal kuma idhaahdeen intaan wiqaso dhigoe markaase injirta iga dili jirtay ilmadana iga masixi jirtay marka waxay iiga sheekayn jirtay habar jecliyo dhulbahanta iska kay dhalay of all people marka ayeeyadayna uun waa dhulbahante marka waxay iga sheekayn jirtay ayeeyaday aniga marka ayeeyadayna uun waa dhulbahante marka waxay iga sheekayn jirtay ayeeyaday aniga iyo aabbaha isku reer un baan dhalay hooyadayna isla reerkaas un baa dhalay
marka waxay odhan jirtay ayay waxay ka sheekayn jirtay marka reeruhu isku duulaan dee maartay markaas ayay sheekayaan ajiiba bay ahayd oo gacanta intay qabato ayay igeyn jirtay kobtii bartii la isku dilay markaas waxaan dareemi jiray aniga oo ooyay baan sarki jiray oo caruurtii agoonta ahayd aabahood la dilay gabadhii maartay ninkeeda saygeeda laga dilay dadkii ehelka ahaa ee isgumaaday wixii anigoo dareemaya baan sarki jiray oo ilmadu labada iga daayso markaasaan goor hore waxaan dareemay alla ilaha sida soomaalidu ay isku baran karto ay isku jeclaan karto ilaa dad filima sameeyana ma nihine waxa weeye innagoo adoo sheekayahan noqdo qof kasta sida ayayadaa gacanta kuu qabatay ee kuu geysay meelihii dagaalada sokeeye ka dhaceen aad adiguna gacanta u qabatidoo u geysid kobtaa marka mahadho in badan bay soo socotay laakiin waxa ultimately igu kalifay inaan sheekadan ka sheekeeyo marka aan ka hadlo dhibaatooyinka walaalahay gabooye ayaa waxa laysoo qoraa oo adiguba maad guursatid single mother baa tahay markaasi qaar kale waxay soo qoraan dee gabdhahaaga sii marka waan yaabay oo dho marmar waxaan israda indhaha yaa halkaa intuu farta kaa geliyo kaasoo rida ciil awgii because waxa weyaan waa yahay ee wiilka gabooye haddaan guursado marka hore horta soomaaha inaan rumaysnahay inaan wax dheerahay waa inaad rumaysan tahay dee horta inaad wax dheerto ay jirto waxaad ka meedhaysid ood ku xoraynaysid gabadhaada siina dee horta gabdhahaygu waxa weeyaan ikhtiyaar bay leeyihiin iyagaa ilow may jaynay sii keenaan iska badaa soomaaliyo marka had iyo jeer chinese muslima marka waxaan isarki jiray waxaan dhahdaa dhegaysta maalin mid baa isoo qaray barkhad baan ka sheekayay barkhad ma jooga caawa wuu imanayay talomiyu baa qaday waxaan umaleeyaaii sheegay inan traficada meel halkaas ku taagan yahay marka mid baa wuxuu isoo qoray dee maad gabdhahaagaba siis waxaan ku ihi gabdhahayga horta ikhtiyaar bay leeyihin cidday doonayaan iyagaa guursanaya hase ahaatee guurku waa dookh maalin walbana dadku markay isbartaan ee isdhexgalaan way isjeclaadaan laakiin dadkii iyo dhaqankii baan daynaynin marka dhaqankan xun ee walaalkaa dabray ee walaashaa liiday ee dadkii bulshadii 157 baan odhan karaa xaqiray dee walaal dhaqan maahae aynu inta xun in badan oo xun baa jirtee aynu ka gudubno marka taasaa igu kaliftay inaan sheeko jacaylo ka qoro arrintaa waanu soo noqon doonaa buugga iyo weliba dadka ku jira ay milge iyo bila ka mid yihiin ee atooraha iyo arbaha iyo waa la odhan jiray sooma iyo atrishadu ay ku jiraan laakiin sheekadan maaha tii u horreysay ee musalsal ahayd eed waday waxaa ka mid ahayd sheeka la odhan jiray khilaaf maxaa tanna buugaad uga dhigtay kuwaasna aanad weli uga dhigan waa su-aal wanaagsan khilaaf hargeysayba ku salaysan tahay oo iyo agagaarkeeda gabiley isla eeryadanun waana sheeko 12 musalsalaa baan sameeyey oo aan kaga sheekeeyey youtube khilaaf weliba waa aad bay xataa uga sii xiiso badnayd markii hore bilowgii markaan bilaabay mahadho hase ahaatee waxaa jira one of the books aniga saameynta ugu weyn ugu yeeshay waa buug la yidhaahdo the human stain oo uu qoray nin la yidhaahdo philip roth waana sheeka runahoo dhacday oo maaragtay waddanka maraykanka ka dhacday marka maadaama had iyo jeer laygu soo celceliyo arrintaa adiguba maad guursatid waxaan rabay inaan dadka tuso bal iskabadaa wiil gabooye ah sheekooyin badan baan maqlaayo dee inama gabooye ay gabdha isjeclaadeen aan gabooye ahayn oo dee laga soo maaragtay xoogay oo iyagii la laayay oo laakiin bal nin haaf maraykana waa aabihii baa soomaali ah aabihii unbuu soomaalinimo ka soo galaa hooyadii waa maraykanad madow ayadiina waa gabadh cad oo weliba the most handsome man in the world beautiful nin aad iyo aad u qurux badan 28 years old adduunka hanka iyo haybadda ilaahay siiyey halkii ugu sarreysa jooga oo maraykan dee halkii ugu sarreysayba jooga oo aan soomaaliya inay isaga u baahato mooyaane aan isagu u baahnayn iyo gabadh isagu iyaduna dhiggeeda laba qofoo aan soomaalinimada jecel uun dee identity waad garanaysaan dadkeena yareer haddaad dibadaha kuweena jooga dee dibaddaad ka timiye identity yaa asalnimadu waa very very important intaa waa laga hadlaa intaa waa la raadiyaa
oo haddana mahaddu ay ka hadhi weyday the human stain qabiilkii dhaqankeena intii xumayd ay weli daba socoto ay hadhi weyday marka markaan sheekadii soo bandhigay ayaa run ahaantii dad badan baa ila soo xidhiidhay oo qoraayo ah oo igu yidhi fadxiyaay maahmaah baa jirtay maahmaad weyga kala maqantay wixii la qoraa qoromahareenwaka sheekada buug ka qor marka ismaan lahayn buug af soomaaliya aad ku qorto waayo af soomaaligu inkastoo hadalkaygu ii fudud yahay qoriddu iisi imaaha marka sidaas ay u kaliftay inaan buug ka dhigo because waxaan arkay 2020gii there was a shift going on maaragtay black lives matter changekii de waddankayaga ka dhacayay oo adduunka cid kasta oo la dhibaataynayay sidii wave oo kale ay dabadeetan iyaguna maaragtay u daba qabsadeen dabada u qabsadeen oo qof waliba dhibaatadiisii soo bandhigtay marka waqti perfecta bay kusoo beegantay taasa ay u kaliftay inaan ka hormariyo sheekooyinkii kale oo dhan kuwa laftooda waan soo wadaa iyagoo bugaaga markay farxiya leedahay akhriska ama waxaan jeedaa qoraalka iskama wacnin buuggana taas beenayn doona waad arki doontaan runtiisi ajiiba buu qortay sheekada weyn uu iman doonaa laakiin buuggu waa buug haddana isagoo ka hadlaya mawduuca sidaa inoogu garanaysaa bulshada dhexdeeda aada ugu weyn qiimana leh haddana habka uu qoran yahay iyo waa buug romantiga baa la odhan karaa buug romantiga bay farxiya qortay farxiya markaan leeyahay romantig waxaan ku salaynayaa tusaale ahaan markay milgo iyo is-arkayaan iyo bilay oo sheekada ku wada jira buugga is-araggooda koowaad bay ka raacaysaa jacaylku uu ka raacaya oo dareenku ka raacayaa waxaad oran jirtay markaad qof isha ku dhufato eeed ka jeedisatay ee tidhaahdo waxaad aragtay maad aragtay aad ku noqoto oraahda adigaa lahaa maxaad sawiraysay halkaan dee horta waxaa la yidhi qofka wax qoraa qof waliba wuxuu yaqaanuu wax ka qoraa maad aragtay a writer writes what they know marka waxa anigaa sidaasa haddaanan qacda hore ku caashiqin way adag tahay sida aan sida uu iigu soo duxaa dhowrkii jeeraan wax caashiqayba sidaasun bay ahay marka xagga aniga iska hadlayay ma garatay marka milgo de karaktero badan oo anigaabaa ku jira ama dabeecado badan oo aniga marka milgo markii ugu horreysay xaflad bay aroos bay timiyo markaasay way soo yaro habsaantay oo gudahay gelaysaayo way fadhiisanaysaayo markay saa u fadhiisato unbay inaan halkaas soo gangaaman arkaysaayo aad iyo aada u haybad badan oo qurux badan oo markaasay indhihiiba isagii bay ku ilaawaysaa moogtahay dhowr jeer bay da isruxaysaayo markaasay haddana marka wuu qabsaday waa qacdaan ku arkaan isqoonsadaya bal qabso waaban kuu qandhanaya miyo odhan jirtay magool marka halkaa laakiin waxaan idhi heese yararoo gaagaaban baa ku jira buugga kulligeen waad ogtihiinoo qof baynu qalbiga ku sidanaa marka inoogu horeysa usually marka inoogu horeysa qaar baa dhowr qof ku sitay wadof ya marka qofkii waxay aragtay dee qofkii ay weligeed qalbiga ku sidatay oo dee isagiioo run ah inta badan ma helo dee qofkii isagiioo run ah halkaa taagan moogtahay marka waxay igu soo dhacday heestii sahra axmed ay qaadi jirtay odhan jirtay codkaygana dee hadda hay duubin wax dhow odhanina tiwaatan oydi yaa codku wuu iga xunye laakiin waad ogtihin inaan intaa ka cod fiicanahay iminkaba marka waxay heestii ahayd markii loo walqalaye waa wiila yidhiba aana lay waxyoodo iwaran jacaylku ye intaasaan ku deynaya codka iga xun shaloo dhan buu boor ku cunayay gabadh bay isjeclaadeen iyagoo wada socday hadduu doono wuxuu doono samaynayay hadday doonto waxay odhanaysaa iskaba dheed dee waxay tidhahdaa reerkayga u kaalayo muslim baa nahay iska dheh ma isla markiiba ashahaadada qabsun baa la odhanayaa halkii baa loogu meernayaa gabadhi nin adoo muslinabaa guursaday nin madow oo wanaagsan oo waxa weeyaan mutacalin oo muslinabaa guursaday waa smoog yaa kii la dhaqanka ahaa ee la diinta ahaa ee la afka ahaa ee heesihii isla fahmayeen ee ay afkii isla garanayeen ee u eekaa
ee ay ahayd shimbirba shimbirkiisu la duulaana way ka waxa loo niyaa waxa kale way iska dhamaadaan de meelaha yar ee quruxda badan ee la tago gacanta yar ee la isqabsado wax xiisa xiisaha yar ee way iska dhamaadaa laakiin is-agjooga iyo is-ogolaanshaha iyo isu nin Paul McCartney looran jiray oo Beatles-ka ku jiri jiray baa gabadh bay isjeclaadeen markaa xaaskiisii ugu horreysay markaasaa asxaabtiisii weyday intii hor u dhan iyaduna photographer bay ahayd markaasay yaabeen dee ninkiiba way waayeen Brax bay markiiba uu cararaa moogtay markaasay ku yidhaahdeen waxay dhitanaad intaa ku sii maqan tahay the group is badan dumar badan baa intaa meesha joogay oo nimankan raadinaya isagu markiiba gabadhaas un buu ogolaaday markaasuu wuxuu yidhi markay weydiiyeen buu wuxuu yidhi Allah had agjoogeedaan jeclahay buu yidhi agjoogeedaan jeclahay marka hadday ii noqoto inaan kala doorto agjoogiina iyo agjoogeeda iyadaan agjoogeeda doorta marka waxay yidhaahdeen dee waa yahay labadeedaba agjoogo soo kaxee sidii buu gabadhii ku guursaday markii dambe way ka dhimatay innagu laakiin waxaad arkaysaa ninkii nin unbuu doonaya inuu agjoogo waaba sii maqan yahayba wax yar xiisihii markuu dhammaado marka romanceku waa ogolaanshaha iyo agjooga iyo isfahanka iyo lamaananimada lamaana ma aha dhowrkiisanaba inaad lamaano cusub raadisid saddexayso iyo afarayso iyo shanayso hagaag haddaan intaas soo koobana waxaan odhan lahaa qofku wuxuu romantic noqdaa markuu qofkiisa la dareen noqdo soo midaan maqlin hebelo waa nin bulshadiisa la dareena qofkaaga la dareen noqoto weeyaan inaad romantic noqotaa yaa oo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu doonayo iyo sida uu doonayo wixii uu dana markuu kula ogol yahay sida uu kula ogol yahay aad u samaysay waa intaas waa hagaag waynu ka baxaynaa laakiin qodob muhiim ah baan dib u dhiganayaa baa jirtay intaanan cuudka u yeerin buuggan waad iibin doontaa ama waad iibinaysa intii horeba kharashka ka soo baxa maxaad ka damacsan tahay farxiyaay aasdegaysana fadlan buuggan waxaa nagu talagalay wixii ka soo baxa horta organizationkan aanu samaynay Somali Women Global Network waxaanu ugu talagalay oona markii hore bilownay inaanu ururino scholarship fund aanu ugu talagalay at least 50% gabdhaha gabooye iyo konfurtana gabdhaha jareerta inaanu jaamacada kaga bixino kadibna buuggani markuu yimi waxaan go'aan ku gaadhay inaan wixii proceeds ka soo baxa waanan ogahay inay ka soo baxayaan iyo dee wixii kale ee maaragtay iyo cid kastoo nagala qayb qaadanaysa inaan daami waxaan jeclahay ka sameeyo library haddii lahaydmo insha allah biidnillahi kariim laakiin library kaliyana aan ahayna dee dhallinyaraduna meel ay isugu timaado oo gabayadii lagu soo bandhigo tartalmo gabayada waxa beri baan mid baanu murmaynay oo markaasaan idhi haddii qabiilada islaynaya ay la odhan lahaa ha legdabeen nimanka mid walowba sidii berigii hore ay samayn jireen ma garanaysaa labada nin ugu geesisan ay samayn jireen waqtigii dee ma garanay greekskii iyo markii ay turkiska iyo dagaalamayeen ay labada nine ugu geesisan isugu soo saari jireen ee hadhowto markaa la isdhexgeli jiray haddii kaaga laga adkaado deetana micnaheedu waa gruubkaagii waa luusgareeye iska tag marka waxaa la gaadhay waqtigii lagu tartami lahaa farsamo waqtigii lagu tartami lahaa garasho waqtigii lagu tartami lahaa haybad iyo qurux iyo wax walba ee laga gudbi lahaa reer hebel baana reexa markaa waxay yidhaahdaan aabbahay baa dameer lahaa aabbahay baa geel lahaa anaa dameer labaa ka roon marka waxaa nagu talagalay inay dhallinyaradu ku tartanto farshaxanimada ku tartamaan insha allah oy ku tartamaan gabayada oy ku tartamaan maaragtay de waxyaabo badan oo dhallinyaradu xiisayso storytelling filmmaking marka insha allah biidnillahi kariim si dhallinyaradu isu dhex gasho waayo dadku markay isdhex galaan waxyaabo badan oo khiyaaliyo aynu rumaysanahay ayaa meesha ka baxaya qoraagii caanka ahaayee nigerianada ahayd ma karo magaceeda ganaaisaxa jamamila naguch ma karo magaceeda aad baan ugu carablahay ayaa waxay tiri sheekadeedii ay tiktok iska sheegtay baa waxay tirahdaa waxaan la yidhaahdo stereotyping was the most popular tiktok ever in the history of tiktoks imika jaamacadaha lagu dhigaa marka waxay ka hadashaa waxa la yidhaahdaa the danger of the single story yaa khatarta ay leedahay sheekada kaliya ee u baxda ummad
يا بقر أحمد بن كور السنة وحيابها سيدا مدقان وكلا سيدا لو بدلي هاي بدأ الهان ترتين مدقين وكلا دي مدقية سوتة جاي قم عاي سوتة جاي وسكع الشضي سيدا لو حمي مركع وحيري ويقو قصدي وحيري أنا واحد دار مركي دد دد كقارب ميد با أكتر يسوي تاجم بو ميد كلونيا أربعة كان ميد جانكا ما قصو ميد كلونيا الله دا أحمد بقرو دا بقرو نقدر هاله هو بركسان دا بيدو هم هذا نيجا يقولن هذا هو تي قاتي كأدم كوداي لا دا حمي مركا and وحياة باي كار أي كار هذا شيء تر توقع وحوي نعم مركا الشيء ككلي ومضو بحدو ليس كدا يوش إنه دد كاسي دد كا دد كا أما غير كا أما قفك the others مرك the others لقى دي قال لفوجيو إن أي دتكم نقدان شيء كذا كليه معنى هذا ما هين أنا هين على جاي أبا إن اللي رادو غير كاسي وحاسي وحاسوس سمايا ويس سمايا دسي ده دتك كله بوس سمايا لكن دت كاسي ما إنت هسوي كليه مثل إنت يا شيء كوا أي ليه مرك وح على جا ممار معنا دتكم مرك يصدح جلان وح خرافات كأي خيال جاسودن أيام ماشي كبحية لكن هناك نقطة سينة ولا لوبان وبناء النمذودة يو دونتو ذا أيس برتان أو أيس أركان وأنا سيدا سيدا أرسله هاي مهمة ده لوجو بهني هاي إن له لو سنتر ولبا لوجو تجو حافظ الدام أي تذكر ملها نقطة تجان ده تجان ده كلو تجان إن شاء الله وحنا رنتي كار السنة يا إن لوجو سيدي نفتحيو كلية لقى لقى لقيب قاطه ويا وحول نوبة تلا دمانتنا مع حميد لوجو إيجي فتحية يا مهدو كلية